kula wacan daawadayaal halkan waa Somali Press TV qodobada ugu waaweyn ee caawa aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa kamid ah ganacsatada suuqa weyn ee Soomaaliya ee Bakaaraha oo diiday inay bixiyaan lacagaha baadda oo al-shabaab ugu yeeraan sakawaadka oo ay kooxdaasi ka qaadi jireen ganacsatada Soomaaliyeed barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaanna wuxuu ka shifay sir culus oo ku saabsan cidda ka dambaysa qaraxyadii lagu weeraray magaalada Beledweyne xilli weerar dhinaca afka uu ku qaaday taliyaha sirdoonka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad qodobada kale ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono dagaalamayaasha ururka al-shabaab ayaa bilaabay inay sameystaan odayaal dhaqan si ay erga kaga noqdaan oo ay wada hadal ula furaan madaxda dawladda Soomaaliya si loo joojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi ee gobolada dalka ka socda barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan muddada uu hawada ku jiro sidoo kale qodobada caawa barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono Saciid Dani oo markii uu horeysay si kulul kaga hadlay duulaanka ay ku soo qaadeen saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Dani kala jeeday hadalkii dawladda ma ahan mid wax dumiso ee waa mid wax dhista si cara leh ayuu u hadlay barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo xiiso badan ayaan caawa barnaamijkeena Somali Press TV aan ku eegi doonaa mar kale saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamij wareedkeena waa hagaag markaan aan u guda galno faahfaahinta qodobadii aad hordhaca ku daawateen aan ku bilaabo ganacsatada suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ee Bakaaraha ayaa waxay diideen inay bixiyaan lacagihii baadda oo ay kooxda al-shabaab ugu yeeraan sakawaadka oo ay ka qaadi jireen ganacsatada Soomaaliyeed bil waliba qaarkood ganacsatada oo la soo xiriiray Somali Press TV ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay diideen canshuurtii ay sii jireen dagaalamayaasha al-shabaab maadaama gobolada dalka xilligaani uu ka holcayo dagaal ka dhan ah kooxdaasi oo looga saaray awoodooda deegaano badan ganacsatada ayaa waxay sheegeen in canshuurtii ay sii jireen dhaqdhaqaaqa al-shabaab beddelkooda ay u weeciyeen dhinaca iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya isla markaana ay ku taageerayaan ciidamada dawladda ee dagaalka xoogga leh kula jira al-shabaab ganacsatada ayaa waxay sheegeen inay soo gaareen fariimo badan oo hanjabaada oo ugu yimid dhinaca iyo dhaqdhaqaaqa al-shabaab balse waxay sheegeen in aysan xilligan u istaagi doonin hanjabaada ay u soo gudbiyeen kooxdaasi maadaama ay sheegeen in looga itaal roonaaday deegaano badan oo ka mid ah gobolada dalka maxkamadihii ay ugu yeeri jireen ganacsatadana laga burburiyey geesta kaleetana haddii aan eegno gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan ayaa ka shifay sir culus oo ku saabsan ciddii ka dambeysay qaraxyadii mataanaha ahaa ee lagu weeraray magaalada Beledweyne xilli weerar dhinaca afka ah uu ku qaaday taliyaha sirdoonka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad haddaba ma dhaba in nisa ay wax ka ogeed qaraxyadii xoogga badnaa oo ay dadka Soomaaliyeed ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Beledweyne gudoomiyaha Cali Jeete ayaa waxa uu dawladda ugu baaqay in tallaabo adag ay ka qaado taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda ee qaabilsan gobolka Hiiraan kuwa uu ku tilmaamay in shaqadooda gabi ahaanba ay gabeen sidoo kale gudoomiyaha Cali Jeete ayaa madaxda dawladda ugu baaqay in ay xilka ay ka qaadaan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad kadib markii saraakiisha uu u xil saaray gobolka Hiiraan ay shaqadooda ay gabeen gudoomiyaha Cali Jeete ayaa waxa uu sheegay in boqolaal askari oo isugu jira booliis iyo nabad sugid ay hadda magaalada ay dhooban yihiin isla markaana wixii ka dhacay ayna suuragal ayna ahayn oo ay u baahan tahay cid mas'uuliyaddaasi qaadato gudoomiyaha Cali Jeete oo carab badan ay ka muuqatay wajigiisa ayaa waxa uu sheegay in uu soo jeedinayo in amniga magaalada Beledweyne laga wareejiyo ciidanka booliiska iyo sidoo kale kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya talisiyadooda ay amarto gudoomiyaha ayaa waxa uu soo jeediyay in ay ku guul dareysteen ciidamada nabad sugidda iyo booliiska in al-shabaab weerarada ay soo abaabuleen ay gobolka Hiiraan ka geysanayaan inay ka hortagaan balse gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in maamulka xilligaani uu bilaabayo weerar uu ula jeedo caruurta iyo sidoo kale xaasaska ay qabaan saraakiisha ka tirsan al-shabaab ee ku dhuumaalaysanaya magaalada Beledweyne dawladda ayaana la ogeyn sida ay uga jawaabi doonto baaqa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee ah in tallaabo muuqata ay ka qaado cidda mas'uuliyadda ka ah weeraradii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhinaca kalena haddii aan eegno qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira
dagaalamayaasha ururka al-shabaab ayaa bilaabay inay samaystaan odayaal dhaqan si ay erga ay kaga noqdaan oo wadahadal ay ula furaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si loo joojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi ee ka socda gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. madaxda dowladda ayaa waxa la xaqiijiyay in go'aankaasi ay gaashaanka u daruureen. odayaashan oo tiro ahaan dhan 3 oday isla markaana ka mid ah odayaasha dhaqanka ee sida weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay codad ay soo duubeen oo ay ku sheegayeen in ay wakiil ka yihiin al-shabaab waxay u soo duubeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee hurmuudka ka ah dagaalka al-shabaab ee ka socda gobolada dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle oo ah beesha xilligan dagaalka xoog leh la gashay dagaalamayaasha al-shabaab. odayaashan ayaa waxay sheegeen in dagaalamayaashu saraakiishooda ugu sarreeyo ay mas'uul ay ka yihiin isla markaana ay codsadeen in laga joojiyo dagaalada ka dhanka ah kooxdaasi ee ka socda gobolada dalka maadaama ay sheegeen in looga taal roonaaday deegaano badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. odayaasha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in xubnahani ay dalbadeen inay aadaan dhinaca deegaanada ku yaala koonfurta ay halkaasi ay dejistaan xaasaskooda iyo sidoo kale caruurtooda waxayna ugu baaqeen saraakiisha hogaaminaya ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa militariga ee dagaalka ka dhanka al-shabaab ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe in ay joojiyaan abaabulka ka dhanka ah kooxdaasi maadaama ay xilligaani ay dagaalamayaashu ay culaysi ay wajahayaan ayna sheegeen inay ka baxayaan dhammaan dhulka ay leeyihiin beelweynta Hawiye ayna aadayaan dhinaca iyo koonfurta. dagaalamayaasha ayaa waxa la sheegayaa in xilligaani saraakiishooda iyo askartooda ay isku diyaarinayaan degmada Aadayabaal si halkaasi ay kaga baxaan maadaama ay codsi u soo direen madaxda dawladda oo ah inay wada hadal la furaan si ay dagaalamayaasha al-shabaab ay uga laabtaan dagaalada ay kula jiraan dhinaca iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi ayaa si adag kaga hadlay duulaanka ay saaxiibadiisii hore ee uu hoggaanka ka yahay madaxweyne Xasan Sheikh ay ku yihiin maamulkiisa. sidoo kale Saciid Dani ayaa si dadban u weeraray saaxiibkiisii hore ee wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal oo uu hadal ku duray. madaxweyne Dani hadalkii uu Garowe ka jeediyay waxa ka mid ahaa dawladnimadu ma ahan mid wax dumisa ee waa mid wax dhista taa oo loo fasirtay in uu weerar ku yahay saaxiibadiisii hore oo uu qayb ka yahay wasiirkii maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal oo dhawaan xilka uu ka qaaday. Xasan Shire Abgaal ayaana sidoo kale eedeemo culus u jeediyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. guud ahaan saaxiibayaal waxaan jeclahay in caawa aan halkan ku soo afmeero barnaamij wareedkeena Somali Press TV intaan barnaamijkan kiisi xiga aan ku kulmi doono sida ay nabadgelyo.